الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. رسول الله وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه سيدو بلنكينو يهي إن شاء الله تعالى وحرنا إن برامج في عمل وخب صنو وحانا قيب كأه إلا أبصو قفك شاكر ربو وحيات بنام مستاي كرام أنا عرفت على الكنترول معكم بالآغنين هاي برامج كينا آيات قرآن الله ويول كينا وإلواني بوطان برامج صنو بالله من الشيطان الرجيم. الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون ويريكم آياته فأي آيات الله تنكرون أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أكثر منهم وأشد قوة وآثارا في الأرض فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا سنة الله التي قد خلت في عباده وخسر هنالك الكافرون. أنت شيخ أمركو يروى بحايا تدبضنا وعليك عن كمدة هاي كوي تومن كيسان وحيلان لقاتي كوي تومن بري سيدي خطبة خطبة نو إلو سينيسي ودرسي ودرسي نو إلوسينا أي شاكة بشاكة نو إلوسينا يسي وحاكا دعا هذا الأويري إن الله إرادة متمم من نويرة مركي ولا الكيس لدلي فلما تفرغنا كأني ومالكا لطول اجتماع لم نبت ليلة معا وانيني ولا لا هاي إنو مالك من نويرة اللي هجري وآدو جعلا أي لدلي مالك وحوها لنجيسي وعربي سبع متقاني وحالا نجري فارس ذي الخمار وصو إسلامي النبي صلى الله عليه وسلم نبي قلنا وحوه حل ساري مركا إنه تلقيس كسر روريز كذا
نصيب در وحو كدر ميدكي زكري عشادي او ديدي أبو بكر عمر خليفة المسلمين تايا وحو در عيدا او تخالد هذا الكي كتا تاغمي ماشي يا لوجود لمالك متمم مركا او غبيا هيا وحو بلا من غبي او تريو او كو عنانانايا ابو بكر يو dadkii ninkii maxaa la ahaa dilay walaalkiis ee wuxuu yimid magaalada Madiina markaa gabadheer oo tiriyay oo markaa ku calaacalay ninkii walaalkii ahaa oo la dilay waxa la yiri gabadha soo u waday hatta damacat aynuhu almayta il ka dhacsaneed ilaa ilinka imaato Umar markuu fiirinaya ninka xanuunka ahaa markaas Umar wuxuu soo xasuusay walaalkiis oo la dilay markaas wuxuu yiri نيه أنا ورالك يا لدري زيد فلو رثيته ولا نهدا إيتري سد قبل يرو برور ديقة وإيفي عنا لهيت قبل يوم بريء لكن معاس كجر الله هذا قبل كنا وحكا إيمانا يا مال حنونة كنا وعري أفك الغير سيد أبوان كي سمار الأوين هدان قبل يجا وحويرة هدان قبل يجا أوركو بكيو أرمي كاكين أما أول الجعيل يا حنون ku ijbaari afka un baad kale tixuhu arar ma yeeshaan marka xanuunkii walaalkii u dareemay ninka uma dareemay waxa iska sheegshay hadaladiisu waxa ka mid ahaa aba sabra ayatun araha wa annani ara kull hablin ba'da hablika aqta'a wa anni mata ma ad'u bismika la tujib wa kunta jadiran an tujiba wa tusmi'a وعشنا بخير في الحياة وقبلنا أصاب المنايا رهط كل رهط كسرى وتبعا فلما تفرغنا كأني ومالكا لطول اجتماع لم نمت ليلة معا مركب علينا شيخ أنه باش الجوغين لبيتون باش موس الجوغين إن شاء الله تعالى برامج كنا بالأبنين وحن أيرا يا جيرمان كمساجدك شيخ آدم محمد إنه برامج كنا بالأبنين جزاكم الله خيرا ورحمة الله وبركاته وحان مهادنق بضن يو بوغادين عمو شهدين ايا العلماء دينا الشيخ نقاية يشا عبد الناصر ايو الشيخ يوسف او اه داركتر كا ايانا فرتن ايو افرتن بي مسجد ayu directoru yahay ninkan yar aad arkaysaan idin la yar ma garanaysaa marka waxa weey waa sheekh nagu weyn weeye ee runaantii inuu naga soo qayb galo aad aad iyo aad ugu mahadsan yahay waxa kale oo iyaguna sharaf mudan boorka directoriska iyo tarastiga boorka tarastiga xerta sheekha oo rag iyo dumar ba leh macallimiinta iyo ardayda iyo dadweynaha ka soo qayb galay munaasabadan quruxda badan sida fiican loo soo agaasimay iyo marti sharafta kale ee naga soo qayb gashay ee ajiibtay dacwadii magaranaysa loo diray run ahaantii waa habeen ugu weyn weeye sida la sheegay anigoo u mahadnaqaya guddiga abaabulka iyo xafladan diyaaristeeda u qaybsanaa oo Sheikh Cabdifataax oo ka ahaa leader isaga iyo tiimkiisaba mahad ballaaran baan u jeedinayaa ikhwaani sida la sheegay xafladan waxay ku saabsan tahay sheekheena sheekh nigeeye oo muddo 12 sanadood ah iyo wax la jira duruufuhu ay hareen si dad kaleba duruufuhu ay u raraan waxaan kaloo isagana soo dhaweyn naga mudan iyo saxaabo furanaan ku soo dhaweyno sheekheena cusub oo sheekha bedeli doona sheekh cabdi naasir sheekh cabdiraxmaan isaguna waa in la fadhiyaa waa kan jasaakum allahu khayran marka taariikh yar oo kooban haddaan idinka siiyo masaajidka iyo sheekha hadalku wuxuu badanayaa sheekh nigeeye waa isagu inaga tegayaa laakiin sheekh cabdi naasir waa isla joognaa 10 sano iyo wax la jira wax ku darsado waxaan leenahay marka sheekh nigeeye wuxuu masaajidka ku soo biiray 11 sano iyo xoogaa ka hor 10 iyo bilo sheekha isaxay iyadoo runtii duruuf adag aan ku jiro
حقا أقونتا إيو علمي مساجد كهس عدي إيو حقا ظروفها كره إيه نهيستي مركا نجا هيستي مساجد يوم يلا نكون عبادة سنة شيخو طلابين كبه رهي حقا مثلا أقونتا وكله وكغبته وحكمي دها إنه مركبة وترينين أفري معلمين تي دوسك وحكيدي جاي مركا دوسك وبات شري أو حاجة فرت يهجادة مقرنا سا لو غراف عربيا سي مركا يقول عروت تيار نقصي قطبيان وحوا ترين كوبان كاس والوجو ليستي وكلا شيخه ومركبة بلعبي تفسير القرآن الكريم كا إيوه دروس كلا أو جرب سعوتي أو بدنا مركا عقيدة ده هل كان شيخ كسي وضي أن أغانتي وسي وضي علوم الإسلام كان وح وس وكتجي رنهانتي دواي يرد وح والبحبو كتابتي علم الحديث ك حديث ك يو علوم تيسا فقه يو علوم تيسا سيرة لغة عربية رنهانتي وي بنيد وحي كفى إذا استي راهي وغري ولا كفى إذا استي والحمد لله رب العالمين برنامج كاسو أها أو شيخه ونوليي يعني مجتمعي وماشى ويميد رنهانتي أغون وكنوليي قرآن كي يوحبر الشهد يدوكسيجي نتيادي سيباسي كوردي ودوا حوية واتكبر حيثان الذي كشيكين ما يوالدين تي بضو بدنتين أهرنتي كلا أهرنتك كلا أو شيخه مالك الله سوى كل ما يوحي أهيد إلا نقول كراء كوتر ري واتكبر حيثان gurigaana aynu ku iibsanay meesho iska warshad hayna ku iibsanay 700 kun oo yana marka aynu ugu taagan oo in haysa iyo in la dhiso sidan u caaw weeg yahay loo keysiyo intuba duruufa jiray ahay sheekhu marka wuxuu guntiga u xidhay in arimaha ay saarsaaran wax laga qabto oo sida ugu dhaqsaha badan wax laga qabto qarkood waqti bay lahaayeen oo lacagta in la bixiyo billi kale wiib sidee waqti bay lahayd marka in magaraas aad dhaqso loo bixiyo ayuu qorshuhu ahaa wuxuu hoggaamiyay marka sheekhu isagoo talada iyo magaraas ay fadhiga iyo shirka iyo mar walba hormuud ka ahaa wuxuu hoggaamiyay sidii lacag loo heli lahaa ama halkan laga helo ama meel kale laga helo halkan waynu ogeyn oo aad baynu de dhurufta ina haysay bay ka tarjumaysay marka aad baynu lacag weyn u jiray wal garanaysan inaynu marmar mararka qaar kood fundraising aynu qabsan jirnaa 100 kun iyo 120 kun aynu ururin jiray culumada noo iman jiray magaraas ka iman jiray gobolada ee fundraising noo sameen jiray mararka qaar kood wali arintaas ku taagan waxa maleeyaan phoenix in wali 100 iyo laga helo 120 marka had iyo jeer waan la soo aadaado waxa la yahay bal ilaa weyn la sanadka dabana ha noqotee maalina siya en waxa loo oran karaa marka dhaqaalahaas lagu bixiyay gurigan alxamdulillaahi muddo ka bacdi guriga waa iska bixinay dhismihiisina waa bilownay en lacagta waxa loo oran karaa 600 deegaankeena ayaa bixiyay ilaahay magran saay meel fiican hanoo dhigo inta kale waxa laga yaabaa dibadda in laga keenay u badnayd waxaanu aadnay oo sheekhu uu aaday isaga iyo rag kale uu la socday ilaa iyo Canada Toronto oo ay waqti ku maqnaayeen waxa la aaday iiska ilaa iyo sheekh Yusuf Boston baa loogu tagay meena soo raa inta lagu noqday lama tirin karo xagan siyaaral iyo waa la gaaray gobolkan la yahay Texas iyo ilaa Tennessee iyo meel dhugaal la maray Midwest oo dhan baa la maray lacagta 400% ah waxa laga keenay dad muslimiin ah oo Soomaali u badan ayaa laga keenay marka ilaahay alxamdulillaah rabbil aalamiin waa ku guuleysanay masaajidkii inaan dhisanno inaanu maraafiqdii kale aan u dhisno oo shalada ugu dambeysay waad ogeydeen u lahaa waxba iga dhimane waa in la ilaahay dhamaystiraa
marka run ahaantii hadalka hadaan soo koobo athar muuqda oon cidna ka qarsoonayn ayuu sheikhu kaga tegey magaalada kaga tegey sida allahu khayran baan leenna ilaahay ka abaalmariyo ajarka faraha badan ee uu shaqaystay ummaddana uu shaqeeyey ama ha noqdo mid aqooneed ama ha noqdo mid juhdiga kale ee maaratay lagu dhisayey masaajidka iyo maraafiqda la xidhiidha marka walaalayaal saan ii sheegay waxa weeye duruufuhu waa iska badan yihiin culimmadu dadkay ka mid yihiin duruufaha inaba ayna qabsada ayna rara marka qaarkood iyagana waa rari karaan meel inagama tegin cidlaa inagama tegin sheikhu waxa weeye qalbigeenna ayaa garanaysaa awrteennaa kala guurtay qalbigeennu ma kala guurin bay odhan jireen reer baadiyo markay labo meelood u kala guuraan marka sheikha waxa weeye waa kala guurray laakiin qalbigeennu ma kala guurin oo aada buu noogu weyahay markii uu sheikhu uu go'aansaday inuu reerka raro bini'aadamku waa kala ildheer yihiin waana kala maaragtay fikir fog yihiin dadka qaar baa waxay yidhaahdeen sheekhi reerkii ma raray haa walla waxba ka dambeyn maayo ma gart anagu waan ogeyn sheekhu waa noo sheegay inuu soo noqonayo muddo macnaha joogayo macnaha muddo in muddaa joogayo si howlo dhiman uu dhammaystiro oo ay ka mid ahaayeen kutub ka qabya ahayd inuu dhammaystiro oo socday oo ay ka mid ahaayeen magaalada inuu isagu sheekhii bedeli lahaa uu u raadiyo walxamdulilahi rabbilcaalamiin sheekhii bedeli lahaa waa sheekh cabdinaasir waa fadhiyaa arrintaana waa lagu guulaystay arrimihii uu u soo noqday ee lixda bilood iyo muddadii uu soo noqday ee lix bilood iyo xoogaa iyay ka mid ahayd iyo in machad weliba aan markii hore aan jirin la furo machadkaasoo la doonayo in magaraysaa ay xoogaa lagu xoojiyo caruurta dhallinyarada ahee macaahidda dhigata ama iskuulka sare jaamacadahana sii gelaysa oo laga dhisayo xagga caqiidada iyo fiqiga iyo siirada iyo tafsiirka qur-aanka kariimka taana alxamdulilahi rabbilcaalamiin dowladii koowaad baa dhammaatay gurubkii ugu horreeyey baa hadda dhammaatay taana waa lagu guulaystay marka waxaan leenahay sheekh nageeyo waa ka qabnaa saa allahu khayran yacni run ahaantii intii laga fili karo nin sheekha intii laga fili karo in ka badan ayuu mujtamacan geliyey waadna ka dareemi kartaa macnaha jacaylka iyo garanaysa wanaagga ay u hayaan waad ka dareemi kartaa waxaa intaa ku darayaa hadalka waynu ku dheereeyey waxay yidhaahdaan kolle carabtu waxay odhan jirtay likulli rajulin cadiim waraahu imra'a cadiima waxa weeye sheekh nageeye xaaskiisu way la halgantay qudheedu waana garab istaagtay wayna maaragtay dacwada uu wadayna dee way la qabatay waayo haddii waxay ka soo guurtay minnesota dumarkuna minnesota waa jecel yihiin maaqa wax jeclaysiye haday odhan lahayd markay sanad joogto meeshan iga rar anugu ma joogi karee dee reerku waxay noqonaysaa markaa inuu israaco laakiin walaashaa ilaahay maaragtay ajarkeeda ha badiyo jasaa allahu khayran way garab istaagtay way u adkaysatay ilaa iyo sheekhu intii uu ka boganayay hawshuu meesha u joogay ama duruufaha ay ku yimaadeen sida waalidkoo kale iyo inuu ka agdhowaado iyo way la joogtay halkanay la joogtay aada baan ugu mahadnaqaynaa jasaa allahu khayran waana inku dheereeyey asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu hadda waxaan ku nasanaynaa nashiid inoo soo diyaariyeen arday dhigatay dugsiga gaar ahaan galaaska amabas now we're going to listen a nashiid performed by students from Ahmed Abbas's class please where are they come forward inshaallah مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه
لليتامى دفاع حن قلبي له وضع شوق إلي ليس أرد سوى شربة من يدي الصلاة عليه والسلام عليه للسماء ارتقى فأتى بالنقى وغدا وجهه نيرا مشرقا كان من عفوه حين حان اللقاء قال فلتذهبوا أنتم طلقاء مصطفى سيد الأنبياء اجعلوا في الوفا كان في عقله لليتامى دفاع عن قلبي له وضع شوق إليه ليس أرض سوى شربة من يدي والصلاة عليه والسلام عليه سيد في الكرم قمة في العطاء مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى دفاع. ما شاء الله تكبير. Beautiful. اللهم صل على نبينا محمد. أنت ينك بدن بوه النبي صلى الله عليه وسلم. جزاهم الله خيرا. خلاص أحمد عباس يدكتان. وحنا رنتي لدي ريو آدو لشقي قبل السمية. خلاص الله سيحقا عاو كلمة دانسينا يا شيخ يوسف. وآه رنتي روح نقوين. شيخ يوسف هو أها مددر إمامك بوستن إسلامي سنة. أيه نايس. ولن تكبح ذن إلا مسربا شقي سبحوها إمام بوسن إسلامي سنة مدد إيرو طبعا سنة كبذن كذب نحوص وريها هذا وذا نقان وأني مدى كقيب قادني هبين تيذا إيو العقو ورولن تيذا هارو وحوها مدحوينا هارو مدد إير شقا ذن كذب نحوص وريها هذا هذا وشقا ذن وشيقا أيانا و Islamic Association Center, Islamic Association of North America وهذه كم يذوبين دمان مساجد الصومالية أو إلى هذا فرتن كده. كنتي وحقبت كده وأرجعنا يو كيس كشخ محمد أمر قاتيكا أو هل مرينا لو بقول كل غروري سفي عن الله دفاع كيس ك أو لو قسم الدولة إني إني وحقق قبته أبارة هدرتان كجر دول كي أنك إيمان الصومالي جارهان الصومالي قلبت إلى لو بقول كنا لو غروري أو هذا القادر ربا كوا رنتي هيئات رنتي حقبت كده أم موقدو أنا جانا في الله الحمد لله قيم كنا هاي مركا ونقص صار بين سوتا سي أو وقاعد الحفلة ده إنه قيم وقاعد نقضه هانو يا رأي شقي يوسف عبد الله فلي تفضل. بسم الله الحمد لله ثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين ما بعد أرتا مركو بعد وحان كفر أحسن هاي كلن كان ونكسن iyo xafladan qiimaha badan oo ogala soo kala soo qayb galay mujtamaa muslimka ah reer Phoenix Arizona iyo nawaaxigeeda iyo culimadan khayrka badan sheekh oo sheekhani sheekh nigeey oo la sagootinayo iyo sheekh abd nasir oo mas'uuliyadii lagu wareejinayo iyo mujtamaa muslimka aha halkan degana oo arintaas iyada ka qayb qaadanayo mid koobaad waxaan rabaa insha Allah in aan ka iraahdo masajidkan iyo community gan sheekh aadan baad ka dhameeyay jazaakallahu khayran waxa weeye ruuqiga waxaan ku jecelahay hadalkood waa cad yahay mararka qaar koodna waxay dhahan hadda waxyaabo ay dhahan leeyahay waxa kamida odag yar bay dhahan odag yar waxa maan uga fiican ma jirto aad marka shaqadan xogaa waa yar iyo xinka yar marka insha Allah waa
yaraan ma jirto odayaal baa leeyahay allaha barakeeyo horta masaajidkan runtii waa masaajid khayr badan communitygiisuna khayr badan yihiin culimmadiisuna khayr badan yihiin maamulkiisuna dad wanaagsan oo akhyaar ay yihiin sida sheekh aadan uu tilmaamay si fiican isaga oga hadlay wax badan ogama noqonaayo masaajidkan dhisidiisa reer finankis baa xooggiisa lahaa laakiin waa la iskugu tegay runtii waa la iskugu tegay sida wadaadku sheekhu uu tilmaamay maraakista ayaana qayb weyn ka ahaa markaskan inuu dhismo oo aasaaskiisa iyo lafihiisa iyo dhismihiisa iyo dacwadiisa iyo culimmadiisa sheekh nageeye waxaa soo diray oo mataqaana runtii ka shaqeeyay arrinkaas halkan inuu yimaado sheekh maxamed idriis waana u imaan doonaa kelimadda sheekh nageeye insha allah iyo culimmo kale markay waxay qayb ka tahay masaajidkan wuxuu qayb ka yahay marka midnimadaas guud oo ayaana aan haysanno buu wuxuu ka yahay udubdhexaad iyo tiir muhiim ah iyo xubin aad iyo aad muhiim noogu ah guud ahaan haddaan nahay muslimiin gaar ahaan haddaan nahay dalladda ayaana ku bahowday waana dalladdana waan ka hadlanaa wax yar masaajidkan waa masaajid u dhisan qaabkii ugu fiicnaa ee masaajid loo dhisi lahaa oo leh salaadii iyo meesha lagu tukanhayay kalaasyadii meelihii goobihii ganacsiga baarkin wanaagsan meesha ilmaha ku cayaarahayeen yacni wax isku xiran waxaan dhihi karaa marka masaajid keliya ma ahane waa community center waa jaaliyaddii soomaaliyeed ama jaaliyaddii muslimka ahayd ee degganayd magaaladan Phoenix arizona xaruntoodii weyn marka waa family center waana sida ay tahay inuu noqdo waa family center lagu cibaadaysto wax lagu barto arrimaha lagu xalliyo la isku waraysto ilmaha wax lagu baro lagu tarbiyeeyo dad lagu soo saaro sheekh nigeyna khayr allaha siiyo arrintaasuu ka shaqeeyey markaan waana midaan usoo gudbahaya markaan sheekh maxamed idriis baan isla hadlaynay markaan soo socday kaas waxaan ku yidhi phoenix baan u socdaa sheekh nigeya baxayo sagootiskiisaan ka qaybgalahayaa sheekh kalena uu masaajidka u imaanhayaa sheekh cabdinaasir soo dhoweyntiisa waan ka qaybgalahaya markaasu wuxuu igu yidhi runtii waxaa idinka tegay haddaad tihiin reer maraykan phoenix keliya ma aha nin oday ah oo waxgal ah oo arrimaha ka odayaya ayaa idinka tegay wficlan waana saas xaqiiqatan anigu hadda yuusuf ahaan ayaana markaan directorkeeda ahay anoo u barakeynhaya sheekha oo ku faraxsan inuu meel wanaagsan tago oo waxa isaga farxinhaya anigana i farxinhaya isagii reerkiisa wixii farax gelinhaya haddana runtii meesha uu sheekh nageeye ka tegay dabayl baa iiga soo furan hadda dabayl baa ka soo furan saan dareemaayo waay asagana alla subxaana wa tacaala ha u fududeeyo safarka annagana sheekheenna badal khayr qaba allaha nooga dhigo ikhwaani waxaa la yidhi ciidda ku firdhiya dadka amaana wejigooda ciidda ku firdhiya la yidhi marka saa darteed inta aan sheekh nageeye ka aqaano iyo intana dhex martay iyo intaan sheekaysannay iyo asxaabta aan nahay kuma talax tagaayo ma raba inaan soo galo qoryahaas la yidhi wejiga uga firdhiya ciidda laakiin insha allah khayr baan u rajaynayaa aanan u ducayno xalaa waxaan ku lahaa mise shaaki ahayd waxaan ku lahaa adoo nairobi joogo waa inaad arrimahooda weli xallisaa reer phoenix inta uu sheekhu ka caga dhiganahay sheekh cabdinaasir waxaan ku yidhi sanad bay kugu qaadanaysaa intaa phoenix la qabsan doontid ugu yaraan culimmadu iyo imaamyadu ummadda salaadda iyo darsiga keliya uma hayaan waa laba waxo aada muhiim u ah
لكن وحي أهيان وماشى اللي جوز سهيرته إنك إمامك وماشى أمضى بنك سهيرته إذن كم هذا عاد أنتي نبضن هذا صق ده جرجا جدجو أما جيف السوق بقابيي أما درد دكتي أوز ديارنا هيا إن أتسحتي جرجا جير هركا قد حجوا إن أنت إنك صاوع وراها ويقول لك أنت هيا كفج من دي بعدون تيسارنه يا كفج شاقة وش كينا وري كفج نقبل من دي لوك هذه شهدان كسكنا أنكو إماده وربنا نديني إماده وحيل لقاس أدب وقشة تدرك عاجي أض بحده وتجوري تكتو وتكرر ده حق شو ولا كله هذا الشيء كلا عنا نتيد كلا واني سيد أوهير كساس أو هبين كنا بتجلا لكن يا بلهي إنه فرجة بني إذن كم أدعى كنت علماء دو لبدا إسقابتيك العليان وحق سوعان لبدا ننبا بريغان حق جوغي وإسفيرين ننبا وحال انتاس باللجبيي لفتنا باججبي إش مركاسان وحكونا شان يتمن نيف وقيل عن حكونا ننكي كلا عجيب أها وحيوري شاخ ما داما إي حكونتين oo inuu iga gardarnaana ad ku xukunteen xoolan igu xukunteen anigana waa cafiye laba gar noogu iimaaneeso markaad kala saartid midba anto buule rarq shaq isku ninkaas isku cidahay wax aan soo marin culimada lama arko midalika ha ma umaleenina إنه صلاة تجيء عشر كان أخريا شقدي سوداتكم حو قبتها صلاة تجيء عشركم بأخرياي معها هو الآد علوس إمام نما ودن كان وحك علوس أنا ما بقى قنبا مركز شقنا جاي كسب على شقدي سي خير الله سيو مجالا أن كوفي يروب بحني أو سنت اللي سوداه يستا إلهي كاني ويدكت نجاي ما جاي بقى أدبوبي نجاي قالوا نجاد الحمد لله marka insha Allah sheekh nigeey meesho tagaba asna ugu nagaan waa lagu nagaan insha Allah mid xigta ikhwani waad dadajin insha Allah waan ogaahay waqtiga wax badan ma saamaxayo en sheekha usub sheekh abd nasir sheekh abd rahman soo dhaweeya oo la shaqeeya oo u dul qaata oo barta samaradu xanaan barasho horti dahay nicin ninka iyo xaasku markay isguursadaan inay isbartaan muddo ay qaadato marka qarkood waxa la dhaa 3 sano waa tijaabada u horeysa 3 sano haday isla gaaraan waxay u badan tahay inay badbaadaan oo reerkaas u dhaqmo haday intay 3 isku dhalaan 10 ay gaaraan buundada waa talaabeen inta badan waxa weeye intaas oo dad ah boola dhaqmi doona sheekh wakala dabaad duwantihiin wakala fahan duwantihiin وكل عقل دوانتهن وكل عقل دوانتهن وكل باك جراوند يا مالا تكتب بعدين كلا دوانتهن وحاصل نن بعد دوشه كسارا مركا اديت هذا كلي يا فيرن تي سنه فيري قيبتك اكت جمعيه دينا ايانا كل جنب كمده انا هذا الدايركتور بانو هاي شيخ حسن بقى يقول الدايركتور اها قد لو دورتي لا هاي علماء مساجد كان كميدا ددكيسا كميدا غوديغا كميدا بالا اسكال ميستا انتاس سومالي وحي كوبا اداي خلاف يا كلاتك هي اداس وحن كوتلا غلني 20 كسنه 20 كسنه لا سو دافي الهي فضلغيس ان ان هوراي اسعنا ما انا غدال ما نكونين وهي ادا كليه سومالي لهدو نقانو الهي با اوغو حنان اوغين اي 20 كسنه لا سو دافي هوراي اسعتي غدال نكونين وحسن وإلهي فضليس مد الله بعدنا ودلقات كعلماء إيه هجان كودا ضدك هجان كواه رأيك وحالي رحولا رأيه بالفيري تردد أنت ليهين مركز حور الجبني يسي جيس كيسا كجرو جبني يسي جيس كيسا يا كجرو نينك دقن كيسا ودن وعيا مد دقن كيسا وتأدله مركز حاوبه أنا مجتمع الصومالي إنا مبرنه
midnimada walaaltinimada isu dhimrinta iswadashada is-ogaanta isudulqaadashada waa inaan fiqiga noocaasa baranno waayo fiqi waxaan ku barbaarnay ah iska celi qaniin dharbaax nin ragaa ilaahay kaa dhigay naag ma tihid miya iska qaba naagta waxaasaana la ku tarbiyeyey markaasaan waxaan noqonnay aggressive annaga dhan those young ones who studied here you need to volunteer for the masjid you need to come back and say what can I do for the masjid I'm here I have this time and that time I need that you will get rewards and you work for your community and the shuyukh will give you you know recommendations I remember back in Boston I never gave a kid or one of the students a recommendation that he or she did not get what she wanted min fadl Allah subhanahu wa ta'ala community hour is gasho this center should be a community center maasha wa in meel isku taga in noqoto ha ka dhigina wadaadadii ba jooga ragga hala la shaqeeyo gudigana gabdhaha lagu soo daro wadaadka inuu kuma diraayo dadkii waxaan rabaa xogaa in la karo insha Allah haddii doonaan gud asoo bilga ala soo tarbiyaa ya la soo dhiso insha Allah say gudiyada qayb ka noqdan waxaan ku xiraayaan ku gabagabeynaya ikhwani ilmaha meeshan aan joogno gabal dhacay baan nahay dadkeena waaweyn waa sii soconaa haddaan rabno masaajidkan inuu cambirnaado ilmihii jiilkan bedeli lahaa iyo dhalinyaradii culimmadan bedeli lahayd waa in la xiro waa inay trainin helaan dhalinyarada la tababaro mid imaam loo tababaro group imaam loo tababaro group youth leaders loo tababaro group loo tababaro inay mataqaan guddiga ay qayb ka noqdaan group loo tababaro inay mataqaan dhaqaalaha masaajidka aruuriyaan group loo tababaro macallimiin inay noqdaan group loo tababaro inay ducaad noqdaan oo magaalada dadka ka soo aruuriyaan group loo tababaro inay dhalinyarada iyo socialization-ka iyo sida dhalinyarada isku xir lahayn baraan group loo tababaro inay la xiriiraan city-ga iyo state-ka iyo oo connected oo hoos civic engagement ee ka shaqeeyo loo tababaro iyo muslimiinta kale la xiriiro group loo tababaro inay lecture-rada jeediyaan iyo muxaadaraadka that's how you build a community sasa community loo dhisa individuals waxa ma qaban karaan marka raali ahaada waan idin ku dheereeyay wixii aniga tabartay ah ayaana ma tabar badna laakiin alxamdulillah tabarteennu waa isu imaashahaas oo qayb ah ama training ah ama barnaamijyaan wadna hadda insha allah ugu talagalnay intaasoo dhan youth and family services masaajidda waxaan ka caawin karno iyo barnaamijyo kale insha allah guddiga aan la wadaagi doono haddii ilaah yiraahdo waxaan idin ka codsanhayaa sabar midnimo walaaltinimo dulqaad diin is-ogolaasho iyo culimmada iyo maamulka in la dhegeysto jazaakum allah khayran aad baad umaadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullah hadda waxaan u yeerayaa runtii tiir ka mid tiirarka masaajidka oo aniga afar ka fiirsada waa adeerkeen maxamed xasan jimcaale markaan xoogaa daalo kaa kasoo kitaabkiisa wato oo socdo ana waxaan energy aan helaa oo runtii waa ninaan runtii aad noogu weyn ardada sheekha ka mid ah odayaasha masaajid ka mid ah waxaan marka ugu horeeya u mahadcelinayaa allaah xafladdan isugu kaaya keenay quruxda badanne uma ka bacdi waxaan u mahadcelinayaa wujuuhdan culimaaudiinka ay u waaweyn yihiin guddiga boorka yuuska dumarka dhammaan waa u mahadcelinayaa mahadcelinka bacdi warku wuxuu mataqaanaa mid aad ku soo tala gashay iyo mid kidiisa ayuu mataqaanaa noqdaa marka hoostaa laga soo geliyay warkan war sooma diyaarsan marka hadafku waxa weeyiin oon kaliya shiiqa noo yimid soo dhaweyntiisa iyo shiiqii aabbihii hore ahaa isagootintiisa meel miri martabaa la yidhi miyaay baahi uma qabto rag iga horreeyey ayaa wax kasta masaajidkan wuxuu soo maray marxalada soo maray ka sheekeeyey ku noqon mahay aniga mid yaroo sheekh yuusuf iga raacday uga noqonaho
مساجد كدسميسة هذه مساجد كدسميسة نورد أمريكا ذات كيسة مساجد يسوا كوضا قيب قاتين لكن خياري صورنا حنيو ذا يقا مركي هورم باش متغانا بناكا كان سري أو مساجد كان سهان سري إيب سري كبعد ينو أبنكتي متغانا نورد أمريكية مساجد أبنكتي ويكما تسيين متغانا خياري صورنا وين متغانا ان همي جاسوا متغان كما حدثنا ايروان اسورتا غشاي الها كما حدثنا ان انت هذاك غدبو شيغا ان متغانا شيق نغيه الها حفظيو وجوه دان يوسكا امارت قروح دبدان وجوغو دلالايا ان هدير بكورو يا نيكي شيغا غدتغا او غد متغان دبر او دبر اديغاي واي شيخ لوي من نسيت أو متغنا مش أسوق أبى قبتو أيام رجينينا إن شاء الله هدي إله يرادو لكن شيخ نجاي هو أبرنا أنا قلت من إيو أبى في أيون رجلا سنو إن مش أصعدو وحنودرينا مسجد أمانة كرم أيام ودرينا qof markaan inaad barato rabto ku yimaado meel ka yimaado waxa la weydiya oo laga ogaado oo laga barta meeshu ka yimiday ayaa la weydiya marka anagu maadaama 10 sano shiiqayni oo ahay iyo bilooyin maashad karama ayaan ma taqaana ka gudbinayna insha Allah hadii Ilaahay yiraado شيخ نو يمين نواسول وينينا سكون حلكي انو نوغا باقادو ايان رجينينا ان شيخ نغي هادوان نقانا ان وحداف كيسا ايو كرتديسا ايو متقانا وان نقانا كمون اتقان وح عبانا ايا او اسها استمالها وح عبوها ايو شيقوها اينا سكوواي الها كوم هاتسن ثم كبعد شيخ نغي een ci abdunaasir nasiido kala aad taqaana waxa dadku yuska inay fahmaan ma garanani waxa la yiraahdaa ugu ma taqaana lama yaqaano ilaa inuu dowr noqonayo dowrka waxa la yiraahdaa waxa neefka caanaha badan la yiraahdaa iyo inuu ma taqaana dooray noqonayo lama kala yaqaana la yiraahdaa ilaa neefkaas uu ka urto marka sheekh nageeye waa dowr waa noo urtay waa naqaana sheekhan Abdinaasir welcome waa soo dhaweeyneena waxaan rajaynaynaa inuu suuna sidoo kale uu noqdo oo ma taqaana dowr uu noqdo uu ma taqaana oo uu naga noqonin insha Allahu aan marka sheekh ma taqaana warka anigoo uma taqaana ku sii dheeraneynin hadafka caawo meeshan la isugu yimiday waa sugootin iyo soo dhaweyn waay sugootin iyo soo dhaweyn waayeen sheekh nigeeyo meesha tagto nabadgelyo ku tag ilaahay ku xifdiyo sheekh lanoo yimidna asagana ilaahay gii weynaa ha xifdiyo garbahaagaana taaganahay insha Allahu dadkaasna adiga sheekh u ah sheekh nigeeyo hal dardaaran aan kula dardaarmaa annagu kulli cishi iyo karam ayaan ku hayna in waan naga tagaysa hadaan naga tagto hanna hilmaamin inana la hilmaamin oo mar walba ma taqaana aad nagu hayso maanka ayaan kugu la dardaarmayaa sheekeen sheekh Abdinaasiro adigana adeer bukuro yahay in qalbi furan iyo kalsooni iyo mataqaana wax qabad wanaagsan oo garbahaaga dadku uu soo kiciyay sheekh niga halkaan wax weeymiday asagoo dadkan oo iska galab yahay badankiis intaas oo muhaafid ayaa hadda garbahaaga taagan intaas oo sheekh oo soo wax baray garbahaaga taagan dad la soo kacsha garbahaaga taagan ina intii sheekh niga ka sii dheereeyay mataqaana ayaan rajaynayna marka warka war waxa la yiri sadar muqdaahi tusid ka dhamaa la yiri
een shiinaga wuxuu qabtay way muqdan aduuna yanaa dir bu ku rooyay faraska usha waxa loogu dhiftaa la yiri ha ku sii daro anagu ayna ma taqaana ad ku sii dartaan rabnaa oo dadka dir bu ku rooyay macallimintii xaafidintii oo soo saara jooga mushaaga oo dir bu ku roo soo saara jooga ma sha Allah garba fiican aad haysata welcome hadalka waa matqan waa ku raftay kuma soo tala gelin raaliga ahaada en sakallahu khayr salaam aleikum jazakallahu khayr muhammad khayr labsiye ee daran kala goob faa hadda waxa ku xiga gabadhina sumaya oo noo akhri doonto shicir ku saabsan fadliga cilmiga iyo ardayga cilmiga baranaya laga rabo sumaya السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحنا خينا يا قوي كهلا يا فضلك يا ديري قرنتا علميك A poem about the virtue and encouragement of knowledge قصيدة في فضل العلم والحث عليه لإمام ابن زيد القيرواني رحمه الله تعالى إني لأمنح نصحي ثم أبذله لمن بغى نفعه عني ويقبله يا من يروح ويغدو في مطالبه فمطلب فائت لو أنت نائله العمر يذهب والآمال قائمة فانظر لعزمك فيما أنت شاغله تسعى لأمر ولم تؤمر بمطلبه جهلا وتترك مفروضا وتهمله المال يفنى ولذات النفوس معا والعلم يعقب خيرا لا نفاد له والعلم أشرف مكسوب فخرت به والجهل أشأم مصحوب تواصله لو نال ذو الجهل ملكا كان ذا ضعة وذو العلوم مع الإقتار يفضله ورب ذي هيئة في الناس تحقره إن كان يسأل عن شيء فيجعله والعلم أزين ثوب أنت لابسه والعلم أفضل محمول تحمله والجهل يزري بذي لب وذي حسب والعلم يرفع بيتا لا عماد له لا تحقرن من التعليم منزلة ولا تكن أنفا عمن تسائله يا طالب العلم أبشر في تعلمه إن كنت لله تبغيه وتأمله قد ينفع العلم من لله يطلبه لو كان يطلب حرفا أو يحاوله وخاب خط الذي للخلق يطلبه لو كان جامعه أو كان حامله ورب ذي طلب للعلم ليس له وزن ولو كان فلسفا لم يعادله والحمد لله إقرارا بنعمته عن كل نعمائه حمدا يحق له هذا يوفقه عدلا ويجزله وذاك يحرمه عدلا ويخذله فارغب أخي إلى ذي الملك المفتخرة فعله واهب ما أنت سائله هذا علم شرعي يا قرآن كي يسونا ذا يوحيو هذي قاعد قلتي واروح إنه وحكوه قادو ولقبحه بحال جهلي لقبحه سيد كله ما هذا هو مهم كدي بحا صور راعي علوم تقلو بجال دوية ذا يلاقي قوة فايدة سلا وآه معلم كم إذا معلمي تدوكسيك وأنا بورد ممبر ولكم سيد ك أتاقا وشق يكمدي هاي بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد I don't think anything I can there's anything I can say at this moment in time to make this easier. Perhaps what I say next might even make it more difficult. But as all of you are aware, we're here gathered in this moment to share one last moment with our Imam, one last moment of happiness, to celebrate him and to bid him a sad and a sad farewell. To bid him a sad farewell. It's been 10 years, Ikhwani. It's been 10 short years. Usually people say 10 long years. But it's been 10 short years with our Imam. Sometimes I look back at that time when our Imam came here, Sheikh Niyeh, he came here. And he came here from Minnesota. A young Sheikh Niyeh. He came. And he joined us, and
10 years later, I look back at that moment and I see يعني, the evolution and how things are evolved. And يعني, so many people are here in this moment. And this is, again, another testament. You know, in our tradition, it's very difficult to compliment people because يعني, complimenting people may lead to negative outcomes, as our Prophet ﷺ mentions in Ahadith. But our Imam, he deserves our appreciation. And he deserves the compliments that we might be holding in this moment in time. So, Alhamdulillah, I'd like to say to our Imam, I'd like to say to Sheikh Nayyi, Jazakallahu khair al-jaza'. We appreciate all that you've done for this community. I appreciate myself, all the time that you've invested in me and in this community. And I think it's evident in this moment in time that everyone else also appreciates it because the masjid is full. It looks like khutbah right now. Khutbah Jumu'ah. So again, Jazakallahu khairan. Sheikh Nayyi is very passionate about what he does and he's very compassionate and he's very honest. He's very honest. Anyone who's been a student of Sheikh Nayyi knows that Sheikh Nayyi is very honest and there's no better teacher to have than an honest teacher. Because he will tell it to you like it is, and those are the people who have your back, and those are the people who you learn best from. Abu Salama passed away, and Ummu Salama, she said that, يعني, who will replace Abu Salama? And the Prophet ﷺ ended up replacing Abu Salama, radiallahu ta'ala anhu. So our Sheikh, Jazahullahu khayran, he didn't just leave us. He went and he found an imam for us. And I'm hoping we give a warm welcome to our imam, Abdi Nasir, Jazahullahu khayran, for accepting the position. Lastly, I'd like to say to our imam, يعني, the mark of a great person is that he comes to a place and he leaves it better. He comes to a place and he leaves it better. And I believe that Imam Nayyi, he is leaving our markaz better than it was يعني, in the past. And so lastly, I'd like to say to our Imam, what the Prophet ﷺ says to those who are traveling away, the Prophet ﷺ, he would say to them, I entrust in you, or I entrust in Allah, your religious commitment. And your trust, يعني if you're leaving behind wealth or family, and your last deeds. So Sheikh Nayyi, I'd like to say to you, أستودع الله دينك وأمانتك وخواتيم عملك. And I pray that Allah subhanahu wa ta'ala makes you a beacon of da'wah everywhere you go. You know, they say you can take the boy out of the da'wah, but you can't take the da'wah out of the boy. So I'm sure when Sheikh Nayyi goes to Kenya or anywhere else he goes to, he's going to be a big force of the da'wah. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Luqada Arabiga waxaa jira wax la yiraahdo jahwari. Insaan jahwari. Wasi Sheikh Nayyi oo kale. Jahwari waxaa la yiraahdaa qofka codka waasaca leh. Codka ka dharjin kara. Anuu ma lihi codkaas. Markii gara leh hada codiro miskiina wata malaha jirkeega iyo waasleeyaan umaleen codkeega ikhwani fillah Soomaalida waxay tiraahdaa ana haray looma hadlay maxaa loo hadlaa maxaa haray baa loo hadlaa iimaan muqdaar runtii wax haray gudigii iyo culimadii Sheikh Yusuf kamid ahaa iyo أستاذ عبد المالك أي كل كه الله يوحي لك هذا الله وحرف لا يعلمان ذاتك يشرئبون إلى سماع الشيخ نجي وحيوان قلت هذا كل بل إلى الشيخ مغلان وحأقص وختم دونا حفلة ده مركا إذا كنا يرن ما إن شاء الله مسوك كوبي دونا وحن دونا يا أنت أنا قد بدأ عندنا هنا بالحرس دول تاجو أنا كهد أنا دول أنا جرين وحير هذا الصومالي دو مالنين مقن لقيت تبي
nin joogo waa ku ceeb maamada ma haysaa meel nin maqan laga tabay oo la yidhaah allailahi ninkaasaa ku fiicnaa inuu meesha sii joogo kan markaa taagan meesha ceeb bay ku tahay inuu sii joogo meesha marka waxaan rajaynaya inaana kaa noqonin on buuxiyo booska sheekha jazaakumullahu khayran waxaa kaloon rajaynayaa hadal runtii aan waan jeclaa inay wadaadadi yar qanqaniinaan oo bal aan xoogaa aan boorka iska jafo laakiin kulli way wada ammaaneen sheekh yuusuf khayr allah siiya wuxuu yidhi sheekha tegitaankiisa aniga shaksiyan dhankaas hawa iga soo gashay buu yidhi albaab baa igu furmay waxaan sidoo kale rajaynayaa inaan noqdo kii albaabkaa xiri lahaa insha allahu tacaala runtii culimmadu waxay hayaan hawl aada u culus siduu sheekh yuusuf inoo sheegay waxaan wada deganayn sheekh ka mid ah culimmada state-state-yada ka mid ah labada habeennimaa la soo wacay habeenkii waa nin waayeel ah oo taqriiban 80 sano cagacagaynaya wey inuu soo kacaaba waxay u baahan tahayba waqti haddana la dayn maayo sababtoo ah waxbaa lagu tuhumayaa waxaa soo wacaysa gabadh cartamayso oo maxay ahayd armaajooyinkeedii iyo sariiraheedii wixii o dhan wadata waxaa soo wacaya nin isagana taraaggiisii wata sheekhu waanaysa haysanaa gabadhina xaggan ay ka qaylin ninkina xaggan uu ka qaylinayaa markaad kana dhagaysato kana dhagaysato mid walba waxaad leedahay hadaa muxiq wahaadihi muxiqa kanna waa gar leeyahay kanna waa gar leeyahay nin walba siduu wax u sheeganaya markaad eegto sidaa darteed culimmada arrimahaasoo dhan bay kala hayaan oy kala celinayaan marka hawl yar ma hayaan runtii hawl aada u culus bay hayaan marka sheekha kelimadiisa dib baan u dhigan doonaa waxaan rabaa inaan wax yar idan tusiyo masjidka ahmiyadda iyo muhiimadda uu u leeyahay mujtamaca uu ku dhex yaalo wuxuu la mid yahay meel gudcur ah gudcur ma taqaanaa dhallinyarada meel dhaag ah mugdi ah oo shumac laga shiday shumacaasaa meesha ka shidan inta kale dhinacyadana waa gudcur waa mugdi waa madow sidaasoo kale uu la mid yahay qof walba bini aadamka xataa cayayaanka waxay soo raadsanayaan meesha yaraa iftiinkuu ka jiray soo raadsan ay bulshadu ku cibaadaystaan waa meesha ay bulshadu ay isku arrinsadaan oo arrimahooda iyo howlahooda ay iska weydiiyaan oo yidhaahdaan isaga wax u jiraan maxaa soconaya waa meesha ay bulshadu maxay ahayd ay xataa ay isku guursadaan soo maaha soo lama keena halkan sheekh soo halkan lama keeni jira meesha la isku guursado wey gabdho badan iyo dhallinyaro badan oo fafadhiyo oo halkan looga meeriyey gabdhahaba ilmahoodii dugsiga dhigan ayaa laga yaabaa marka yacni hadduusan jirin ka waran waxay noqon lahayd inaad ama soomaaliya wacdo ama minnesota kuugu dhow aada wacdo ama meel kale aada wacdo wixii oo dhan masjidka kuu sahlay runtii masjidka macnahaasuu ku fadhiyaa waa shumac yar oo bulshada aada aragteen intay la-eg tahay ee nagu heeraraysan shumac yaroo ka dhex shidan wey marka waa inaynu ku dadaalno shumacaas yar inuusan naga damin inoo shidnaado sheekhi waa kolley inagama tegin laakiin dan baa ku timid soomaaliya maxay tirahdaa dani waa seeto way ku dabraysaa ma socon kartid lagama boodi karo la iskama dayn karo yacni waad ku khasban tahay marka sheekha yacni jirkiisa naga maqan laakiin insha allah cilmigiisii iyo taladiisii iyo wax alla wixii ku saabsan mujtamaca uu intaasi ku soo dhex jiray ama wixii hagaajinayaba waa inala garab taagan yahay insha allahu tacaala annagana waxaa loo baahan yahay inaanan noqon aniga iga bilow iyo guddiga iyo mujtamaca intiisa kaleba meel nin maqan loo baahday ninka jooga waa ku ceeb inaanan noqonin oo meeshii hawshii aynu halkii ka sii wadno waxaan u gudbayaa sheekha jazaakumullahu khayran runtii marna waan qariibsaday marna caadi baa ila noqotay waxaan mar qariibsaday jacaylka iyo yacni marxabaynta iyo dadka siday ugu xun yihiin sheekha tegitaankiisa
xogaa waan yani waan qariibsaday marna caadiba ila noqotay waxay caadi ila noqotay waxaan ogahay soomaalida inay yihiin dad diinta jecel haddaad og tihiin mujtamacaadka aynu ku dhex noolnahay soomaalida nambarka koowaad wey xataa carabihii la dhihi jiray yani xogaa way nagaga fiican yihiin ayagii baa gacmaha taagay qof markuu isdhiibo muxuu sameeyaa soo gacmaha ma taago way isdhiibeen carabti waxay yidhaahdeen nimankaan u dhuubanee ma madow waan ugu harnay diinta gaari weyne wixii qur-aan xifdisanoo tartan ka gelayo adduunka waa iyaga wixii masaajidda tujinayo waa iyaga waxa khudbooyinka akhrinaya waa iyaga waxa ka qaybgalaya majaamicda iyo majaalista waa iyaga sidaa darteed annagu carab haddaan nahay soomaaliyeedna hogaamiyay taagan yihiin waa isdhibnay markaan dhankaa ka eega iyo runtii inay bulshada soomaaliyeed ay yihiin dad culimmadooda aada u qadariyo oo aada u ixtiraamo halkaa kolkaan ka eegana waxaan yaqiinsaday fikirkaasoo marka hore laga yaaba inuu daciif igu ahaa ayaa sii xoogaystay oo ah yacni in soomaalida ay yihiin runtii dad yacni diintu ay dhab ka tahay marka sheekha jazaahullahu khayran hawl badan buu meesha ka hayay siduu sheekh aadan sheegay waxaa la yidhaahdaa waraa'a kulli rajulin cadiimin imra'atun cadiima haddaad aragto nin walba nin haddaad aragto bulshada dhexdeeda qiimo ku leh waxaad ogaataa gadaashiis yaa taagan haweenay aada u qiimo badan baa gadaashiis taagan oo soo riixaysa oo leh waad samayn kartaa waad yeeli kartaa hore u soco ha istaagin maxay la taaganta gadaal halku dhiggii muxuu aha obama yes we can bay gadaal la taagan tahay halkaasi la taagan yes we can bay gadaal la taagan tahay gabadha sidaa darteed gabdhaha kelimad baan dhihi doonaa intaa laakiin kelimada aanan dhihin munaasaba ahaan gabdhaha maxaa la dhihi jiray ninba ninku hee ka xasifan yahay wax saasaa jira aada ugu sii fogaan maayo gabdhahan ka yaaba inay xanaaqaan marka gabdhaha runtii waxaad tihiin yacni waxaad tihiin udub dhexaad tiir dhexaad baad tihiin raggiina iyo ilmihiina aabahood waxaad u tihiin udub dhexaad iyo tiir iyo maxay wax walbaad u tihiin sidaa darteed haddii aad garab istaagtana waxbuu noqonayaa haddii aad lugta qabatana hee wuu ku faya nin seegseeg un baa weliga kula joogay adigana inta haddaan kaga baxo sheekha waxaa jirta qiso dhex martay cumar bin khaaab iyo abubakar radi allahu tacaala canhu abubakar runtii wuxuu ahaa nin hadba meesha uu joogo ninkeeda ah meel xoogaa dabacsanaan looga baahan yahay haddii ay uu joogo uu dabci jiray meel aad adayg iyo in birta la calaashado looga baahan yahay hadduu joogana wuu calaashan jiray birta sidaa darteed cumar bin khaaab radi allahu tacaala canhu oo khaliifkiisii ka dambeeyey ahaa wuxuu ku yidhi markuu abubakar geeriyoonayo wuxuu ku yidhi laqad adcabta man bacdaka yaa abaabakri ama laqad adcabta alkhulafaaa bacdak yaa abaabakrin walle waxay howl u taallaa abubakarow khaliifka kaa dambeeya howl baa u taalla sheekh nageyow ninka booskaada isku camcaminaya howl baa u taalla ninka booskaada isku riixriixayo howl baa u taalla marka runtii sheekha waxaa weeye culimmada alla subxaanahu wa tacaala si uu u sugo kelinimadiisa inuu keligii yahay dad buu markhaati ka dhigtay yaa ku jira ma taqaanaa dadkaas dadka uu ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi inaan keligay ahay oo cidna aysan jirin ila wadaagto wax walba waxaa markhaati ka ah hebel iyo hebel iyo hebel baa ka ah sabaxa masaa waad akhrisaan aayadaas shahida allaahu
أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لبقلوا بمرخاتك دكتور إنه كل جيهاي يجيهن الملائكة وأولو العلم ويا أولو العلم علماء ذويان مركا أنت صارنتي عن سلاي هاي إني فخري يفعل وفر أنت هاي علماء أذوقنا ميزانك يو قيمها يو قدرين تقولي هاي قفكاسي هبين الدار كورتا جن سيدان هلا يالو سيدان هلا إسكدايو وحوي حينهن وحوي في عينهن قفك كله ميزانك أولي هاي هل كاس أذورك فهمك هذا الله سبحانه وتعالى آيتك الحكيم إنما يخشى الله من عباده العلماء وحال إلى ذا قليها اللغة ذي قانو معمول كدو صهر مره وعامل كيس كصهر مره معفى إيديا أو رجل اللغة برنا بس هو إيمان دونا مر كان أدوك تبضى بالله إن شاء الله أنت وحنك يقول بيا شيخة جزاه الله خيرا رنتي إن أنا أمها نغنى شيخة يعني سجى إن جمد دوني لكن أنا جا وحن دوني نا هوش وقبتي أنا وما نشوفين لكن وين مو قطع هوش وقبتي وأنا أركى يا هوش وقبتي مركا وحن لي هاي شيخ جزاك الله خيرا أنا ونا خليف خير قبى إله هيك ديو ومدني أدحوا سكتوا زيسي أن كلا دادين سكتوا سكوا ضو الله هيك ديو سبحانه وتعالى وحن وان دريان ملينا وحن سيدوك على الشكر موصول لمجلس المسجد وعن سيدوك على أمها النقية مجلسك مسجدك أما إدارة مسجدك بان أمها النقية نين إسكا الصعودة إسكا الصعودة بورسيس إسكا وطو بايل هذا كالا ماشي شيخ نوغل وحبا ينكي قرني مركا أقبالي دائي أقبالينا يقونا وان أمها النقية رنتي إنك استو هواي رميت حام بيا مريان مركان ميت إنك هذا يدي شيء جاي كل كان ميت أنا وانا رونتي مركان قرون كقصو دقاي كاميرا ده نوكلان شيء طيب ليش محايا الله هرت أتقو صعود أيه وانا ملاها جواري ده هو ظهر نايت مركانو ده مالين تورا بمركان شيخ الله كل ما يمسجد كأركي جماعة ده ويحيو مركان واسك دن سديبه كاميرا ده كيف كاسك كشري أيها الملا إلى ما نتعب حي وده وده مرملين شيخ هذا مش سهل مركا وأنا ما علنا يا رنتي جودي جا أو رنتي صدوين في عنا إيه سمايي أنا إيه قابلي حي هيدا أيون خلفية بدن وحيرو ده معلومات دي رملا أوجي مدمو يانا عن خلفية بدن إيه هين إنا يقبلنا أيونا وأنا وما نقيا إن شاء الله وحان رجينا يا إنا نقضه وحاءات كوها مية إيسان يوحكا بضم إنا نقضاها الجينية ودن بينتي وحان ربا إن آن مادام عاولة لدي هاي وضياشين ويتشوغان قبلين ويتشوغان وحاد شراء عنصر مهم وإنت بضم آن حوغا أن يرئي همالنا جرا وقبلها ماشا قروح البضن إنو دياري قبلها ماشا قروح البضن إنو دياري هذا إنتان حي هذا عن برنامج كوس عادي عد صاحب القادم الجيران مركي لقى ربع قبر الشيخ رك بضم بقبر أصوص على قبر الشيخ خليه محوش يجلس رك بضم بحال كفري والله يلا وهاي قبر عركة عادة مركا رنتي قبرها أنا مدة بضم بن معلنها إنتان معلنها وحى الملدة على دعية سي وذي سو وذي كرة فاضي وحى هين قبرها مركز يعني بقول قبل ذلك صوم مران بعضي محي هذا تكوبا يكسو قوي معنا أول قاعد ثور قرر عليه هذا ياش بقوي معنا يا محي كده ينتهي المهم محي نورته المهو يعني ولي بالما مريكن كجوا نكيا قان هاي قان معلم كأجرنا المهم مريكن جوا حيين المهم أجرنا إنسان معلميني dadka soo diyaarinaayo cuntada soo siinayo xoga waan dheeriyan maleen hugun ba bilowday wax yar yar amusab ilmaha la soo diyaariyo quruxdu badan aad arkaysaan
aad inta yar ay idinla joogaan casharka siinaysaan aad hay aad macnaha kari la'dihiin dad bay chief iyo joog buu diideen odayaashiina maaha uu iska baxay odayga markuu shaqada ka soo baxay intaad iska maxay ahayd dharka iska bedasho masaajidda iyo meelaha fadhi ku darro iska aadaya casharkii bay la diyaarin cuntadii bay siin ku cunta diidaa jira cuntadii bay ku khasbi mid waxaa jira dawadii diidaa dawadii bay ku khasbi dharkii ka bedeli dhaykar maxay ahayd wixii la bedelayo wax baysaa u bedelay 24 saac marka waxaan leeyahay runtii nabiga calayhi salaatu wasalaam aada buu dumarka uga dardaarmay aad buu uga dardaarmay wuxuu yidhi maa akramahunna ilaa kariim maa akramahunna ilaa kariim wamaa ahaanahunna ilaa la'iim dumarka ma karaameeyo oo ma qiimeeyo oo ma qadariyo ilaa nin sharaf la mooyaane haddaad aragna nin dumarka qadarinayo qiimeynayo sharaf u yeelayo waa nin sharaf lagu yiri nabi calayhi salaatu wasalaam haddaad aragta nin dumarka dulaynayo ihaanaynayo quursanayana isaga wax la quursada ah isaga qof xun oo liita ah aada buu nabiga uga dardaarab calayhi salaatu wasalaam waa kii uu dhihi jiray nabi calayhi salaatu wasalaam istawsuu binnisaa'i khayra war dumarka khayr u dardaarma dumarka gabadha iyadoo yacnii cirka joogto iga raalli hada erey baan rabaa soo wadaaye muxuu ahaa inuu meesha munaasib ku yahay in kale mooyi iyadoo cirkaa taagan oo midiye iyo wax la taagan haddaad tidhaahdo heedha waan ku jeclahay waxaanoo midiye iska dhig way iska dhigi soo saas maaha way iska dhigi masii haysanaysa midiyahaasi marka caatifadooda markii dhanka xanaaqa la yidhaahdana waa ziyaado dhanka kaleoo wanaagga markii la yidhaahdana waa ziyaado dumarka inta badan dhexdhexaad ma laha marna xaggaasay tegi marna xaggaasay tegi nabigaana inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in maxay ahayd dumarka feer maxay ahayd feer qalloocan in laga uumay soo maa haddaad tirada waan toosinayaa feer qalloocan waad un jabin wakasruhaa talaaquha haddaad tirada waan toosinna waxay ka dhigan tahay waad kala tegaysaan marka dumarka ha loo dulqaato runtii waxaa lagu jiraa mawjad waxaan ku jirnaa aada u dhib badan baan ku dhex jirnaa ilmahaaga iyo ilmihiina iyo xaasaskiina iyo idinkayina kala dhumin waxaan alla subxaanahu watacaala uga baryayaa gabadh waxaa jirta ilmo laga qaatay gabadhaas waxaan ilaah subxaanahu watacaala uga baryayaa inuu ilmaheeda si nabad ugu soo celiyo ilaahu si nabad ugu soo celi ilaahu si nabad ugu soo celi ilaahayow si nabad ugu soo celi ilaahu cid kaa weyn ma jirtee ilaahu si nabad ugu soo celi ilaahayow cid kaa weyn ma jirtee ilaahu si nabad ugu soo celi jazaakum allahu khayran assalaamu calaykum waraxmatullah waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka sheekha kelmadiisa ayaa hadda bilaaban doonta insha allah iyo dardaarankiisa sida uu sheegay sheekh cabdinaasir waxaan u mahadcelinaynaa gabdhihii wiilashii masaajidka diyaariyay maanta jazaakum allahu khayran runtii waa hawl dhib badan alaams masaajidka sidaa u qurux badan waxaa laga yaabaa dhowr qof inuu ku soo dhaco hawshiisa hadda cuntaa cuni doonaa markii cunto la cunana waxa qashin banaanka yaal waxa qashin gudaha yaal qof walba intuu cunu iska istaagaa waxaa hari doona dhowr qof ilaa afar qof shan qof hagaajin doona marka ilaahay dadkaa khayr asiiyo waxyaabaha ugu fiican ku caawin karta waxaa waaye inaa horta waxaa tartiib cuntid wax kugu filan cun wixii kaa soo haraamasaxa maanta qashinka kun khayr ilaa idin siiyo waxaa laga yaabaa caawa in la joogo ilaa iyo midnight dad inay joogaan hagaajinta ku jiraan marka waxaa waa nooc aanan xilkasnimo ahayn inuu qofku wax daadaadiyo oo iska baxo asagoo markaa ku halaynayo laba qof sidaa qof inay hagaajin doonaan hawsha oo si balaash ku shaqayn doono marka aan caawinay lakaa jazaakumullahu khayran qof walba ku cuntada cuno ha iska hagaajiyo haggeeya meelaha loogu talagalay kelimadii sheekh naga yaan baataan bilaabaynaa sheekha kadib markuu kelimadiisa dhammaato waxaa jira shahaado sharaf oo sheekha la siin doono waxaa siin doona sheekh aadam oo ah chairmanka masjidka
عليكم ورحمة الله وبركاته. وراه فينك يسو؟ السلام عليكم. الله أكبر ولله الحمد، بارك الله فيكم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا تؤاخذني بما يقولون واغفر لي ما لا يعلمون واجعلني خيرا مما يظنون. إن محاضرة شيء وإن وعديو أنا أحقق هذه الشيكية كذا لقمن بارك الله فيكم. أرنتي إن مناسبة دو عن سلية تضم بي وحقق أبضان إيسا وأه إن وحقق شيكية أبضان بعد درس الأخرنا يأيو خطبة لتشيدين إيو أنك وضع يعني دا كغيب قال الله سلدي يسني. لكن إخواني إن هنتي مدري مكارو مع بري كارو إن فرحة ضيدا إن عاوة عن كفر أحسن هاي ماشى إله سبحانه وتعالى إن سو جارسيي إن نجا هنتي كوميونيتي كان يركع إن ماشى إن سو جارني مدى الله بعدنا هنتي دتك ولا لها عاوة ماشى فردي وجوه ذن آذي آد معروف أحسن هاي هذه آدنا رنتي وحي إيغو أبو ريسا دارين هذا كور بأن أغال لكن هذا حقيقة النغضي وحان سودة إن شاء الله تعالى نور قضبين عن تابتو صلاة الغشاء إن الله دافي بأن أغهي ووقت بضان يعني دادكو إن هذا سيفة دي كرين عن مركة وحي يردبو النغضو وكسو بالله تاريخ دي فينكسي سيدي هل كان لغو جميد wa taariikhdii qaar og yihiin qaarna laga yaabo inay maxaan ku yiraahdaa ay yaani caaw baran doonaan in 10 sano iyo ziyada ka hor in magaalada markaan imanayay horta cidna kama aqoonin oo qof heel baad degan oo taqaana ha ma jirin aslan jacayl aan jeclaadayna uma imanin magaaladan dadku waxaan ognahay markay gobol u guurayaan kolka hore waxaa lagu tagaa sahan qofku soo fiirfiiriyaa deriska iyo qaraabadii saaxiibuhu soo arkaa warguriba ka kireystaa kadib uu soo laabtaa state-kaas aan u guurayaa buu dhaa maxaad ugu guureysaa waa fiican yahay taxigu ku fiican yahay ma ahe section A-du ku fiican yahay maya wuxuu ku fiican yahay bahalka la yiraahdo track stop buu leeyahay oo track hambarmara yani qof gobolka uu jeclaadaa waxba uu xishaa kadib uu guuraa لكن مقالة عن رنتي ذات كذا أنا ما أقول نسأل هذه الشيء هذا نيجا يعني محاك ودا شعلان لها با إن يذا أنا محاك ودا ما شعلانين لكن يعني هو نقول إن هولها عن سماين إن هو حكوس عدان إن كل شيء خلقناه بقدر إن جا مقادير تا إن ما مشى ما شاء الله كوب كذا شيء ويالو هم بتجي سيدنا كيلها يعني ميد كرتر ميد محوها يعني محوها قبل قبل يكلم مقيه اسماعيل من الله يرحمه لكن وحكوا ترتي إنه يري محان كده هم تغنى والبوح لو كتب ولا كل نسيني ما يشاء مركا رزق قوي على تجيسا مركا مناسبة درونتي وعلى الله شيء شيء محمد ريس إله سبحانه وتعالى حفظه بوحي على ذي على ذي رونتي أنا إسكت روجي كرينين الشيخ أنا أدو يجوينا ونقدرين يجي magaalada wuxuu igu yiri waan joogaa marka wuxuu ka jeedinayay muhaadaraad iyo waxa igu imo ana marka cusub aan soo jooga waa soo ugu imid markaan ugu imid sheekha magaalada isla joognay oo mushaadkaas la tagnay oo walaalaha gudiga isbarannay oo abaar baan isla joognay kadibna wuxuu yiri magaaladan iga reeb iga qabo wuxuu ka marka anoo sheekha hadalka aad ugu taagayna waa ka cudur daartay waa la laabtay xayaaban sheeg-sheegay laakiin sheekhu wuxuu yiri runtii laba kelmadood oo in badan sheegayna aan xusuustayna runtii wuxuu yiri niyo magaaladan kala qabyada ah oo mashaadkaana marka waxa ku socday gadid meel kirana waa lagu jiray wuxuu ogaa turamana way jirtay
marka wuxuu yidhi magaaladan kala qabyada inta iskuulka duwanayso haddaad qabato ood reebto wuxuu yidhi arrintaas iyada kolla ku khasaari maysid kana shallayton maysid. Runtii sheekh waa nool yahay waana joogaa warkaan dhegeysan doona u badan tahay ku khasaari maysid kana shallayton maysid. Soomaalidu marka qaarkood waxay dhahdaan ma kitaabu ka deeyay dhahda hebel hadalka markuu saal ahaa. Runtii sheekh waan weydiiyey isagaaba ii sheegay intaanan weydiininba isagaa ii raaciyo wuxuu yidhi laba arrimood baan sidaa kuu leeyahayo midda koowaad wuxuu yidhi waa kuugu ducaynaya magaaladan yani maxaan ku dhaama taqanay waa kuugu ducaynaya waana nin waayeelo dadka ku xaq leh gaar ahaan dacwadan iyo dadkeeda ku xaq leh. Midda labaadna sheekh wuxuu yidhi aqoonta aan u leeyahay dadka soomaaliyeed in haddii hogaamintooda la saxo maamulkooda haddii la saxo yacni wanaagga ay leeyihiin iyo gobonnimada iyo akhyaarnimada aan ku aqaano haddii si fiican maxaan kula loo hagaajiyo horsocodkooda waxaan intaas goorba dambe wada hadalo aan ka sheekaysanay magaaladii marba wuxuu dhihi jiray ma eedayo mayaan dhihi jiray waa mahadiyey sheekh suuf sheegayay runtii noqotay magaaladii ma mahadinin kama shallaytaysnay inaan 10 sano deganaa Phoenix Arizona waana sidii kaliya Amerikaan ku leeyahay aniga waa gobolkan aan aqaanaa iyo dadkiisa gobollada kale safar waan ku tagay laakiin u malayn maayo gobol aan 10 habeen joogay inuu ku jiro sooma ani qaar runtii taariikhdaasi waa taariikhda hore ee ku saabsanayd magaaladan iyo runtii sidii aan isugu nimid waxaan idiin sheegayaa marka hadda ood moodo runtii yani chapterka inuu soo dhamaanayo inaan jeclahay oo dar ilaahay idiin jeclahay oo 10 sano aydan jeclaaday oo runtii qalbigayga aad kaga taalaan reer Masjid Raxma reer Phoenix meel yani maxaan ku dhamaataqaan aan ilaahay ka baryayo subxaana wa tacaala inuu aakharan ugu kulmiyo jannada saxiix muslimka waxaa ku sugan rasuulka sallallahu calayhi wasallam inuu yidhi xadiidul qudsi rabbul izzati wal jalaal fa qiyaamada wuxuu odhanayaa ayna almutahabuna bijalaali fi riwaaya ayna mutahabuna fiyya kuwii dartay isu jeclaa aaway rabbi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy isagoon cidna jawaab ka sugin alyawma udilluhum fii dilli yowma laa dilla ilaa dilli hadhka aniga aan leeyahay ayaan hadhinayaa oon qoraxdan kulli la soo dhoweeyey ka hadhinayaa maanta hadhna ma jiro iyo hoos kayga maahane hadhla ka baryaa subxaanahu watacaala in kuwa alla inagu daro ilaahi subxaanahu watacaala kuwa hadhka ilaahay la hadhin doono jacaylkay alla dirti isku jeclaadeen lagu hadhin allah inagu daa maxaa yeelay reer Phoenix runtii muxuu ahaa mabxambadoodii kalgacalkooda waa ii muuqataa waana ii sheegaan waana arkayaa ana waa idin jeclahay ismalihi maslaxo kale isu kiin keentay ganacsina maynaan wada furanin maxaan ku dhahaa mataqaanaay anaga kulay lacag ma siinin dadkan dee maxaan ku dhahaa mataqaanaayay waxa isu kaaya keenay waa diinta ilaahi subxaanahu watacaala iyo cibaadadaas iyo cilmigaas iyo maxaan ku dhahaa mataqaanaay caqiidada aan wadanay in aaminsannahay wey ikhwaani intaasi waa masjidkaya ku saabsan reer Masjidul Raxma iyo wixii aan kala kulmay in muddadii aan la joogay waxaan ku gabagabaynayaa qaybtan marka reer Phoenix sow 10 sano waajibkii aad igu lahaydeen adiga rabteen dee haddaan ka soo baxayna waa ilaahay subxaanahu watacaala fadligii iyo ixsaankii haddaan ka gaabiyeyna intaas iga tabarhayd oo wallaahi waxba iguma hadhin yaa warqoladan maxaan ku dhahaa mataqaanaayay macalin baa waxaa la yidhi hadda ka hor inuu xaafido macalin baa u yimid macalin dugsi dhigaayay markaasuu wiil baa cashar yeedhsanayay macalinka markuu u yeedhiyaa marka cunugii wuxuu yidhahdaa innaa arsalnaa nuuxan markaasuu wuxuu yidhahdaa qul wixii ilaya qul wixii ilaya cunugii markuu qoro wuu korbu u sheegaa wuxuu qoray si macalinka u ogaado yaa yuhal mudathir buu dhahay markuu abaar qoro buu cunugii haddana sheegaa markaasuu u dhahaa marka yaa laytani kuntu turaaban 5 aayadood isweydaar markuu u sheegay buu macalinkii martida ahaa yidhi war sheekh war cunugan loox waa ka kharibtay cashirkaa tiisan cashir isku aadan ma aha aamus buu yidhi waa ogahay maxaa jira buu yidhi aabihii baa wuxuu yidhi waxaagii muxuu ahaa mataqaanaa khidmadda ahaa 5 bilood mar baan wuxuu yidhi ka qaadaa anna wuxuu yidhi maalinba 5 cashir baan isugu daraa shan
عشر كاركة وشان صوب وانسوق دراب ويجي مثلا شان تي بلاب يسوق هاي دراب ويجي راك يسقر يا دمرك وميلها وميلها وشيك يا أحمد شوقي يعني أولها ولي جا وحيد معلن كان يعني اختار كلا ما دري رو بس كم يعني جديد بيجي هذا معلن لا دري رتو ديو قرآن كوبا كاخر ريبي سوق هاي دردري دا دختر لا دري رتنا وبكدي لسوم بكوكو دوري انتو كده كورونا فيروس بان كاد دوينه كالا انتو كده وسوم كوكو دوري يا مرقو يحول دختر يا معلم يحول ولي قاعد دعارة لما قالوا ولس كسر صباح قط كوي مرقو واحد ويرير فيني كيسة واحد يقو هراي والله هاي محاك ودها ما تقنا يا ما انت عارم اسوق در درتي متشر قط كام مرقو ان شاء الله تعالى وشفتر قال صاحي رأي سودو كوب اللوضي يسودو كوب دماغي هدي محاك ودها ما تقنا يا ولا لا هرير فيني كيسة سبراني إن حق هذا وحون كم بذنوتي أن قلت إلهي بكون معه سبحانه وتعالى بفضله وإحسانه ولا شك جبرني ماذا درت الوح بدن إن إلهك الله بيا عنوي يعني محاك قد عملت قناعي موفون بدها مريكم خص عنا يان هذا جابيين ساعة ساعة يقعد ثبارة مرك غفك محاك قد عملت قناعي دوحه كري ويان وحوي يان وأقول له قعد داره وأنا شابتر كاس أنت أصلا كعب حياة إن كلمة يرون سلية هاي إن شيخ شعبد ناصر راح يتري دونتا waxa qosolna way wadataa way leedahay baan insha Allah ta'ala ma qodobyadan ka sheegayaayo in dareen gaar ah ay ii leedahay caawa inagoo nabada inaan kala dardaarmayno magaalada markaan ku cusbaabo nin oday ii yeeray dad magaciisa sheegay dad badan baa garan markaa waxa sheegi maayo kulli caawa masaaadka uga ma jeedo marka maqaayada ee naxuna mustafa maashaa ka gadanay kadibna meesha gaariga parking ku igaga daba yimid waa ila hadlay oo xogaa waan saar yar sheekaysanay kadibna wuxuu yiri waxaan ku sheegi masajidka wuxuu yiri sheekh baa kaagu horeeyay waa koow har had baa fur banaanka laga saabay banaanka laga mariyay adigana wuxuu yiri intaad ka dambeyn war uma haye kol banaanka waa lagu dhigi laakiin mid baan ka baryayaa wuxuu markii wuxuu yiri kasoo bax lagu dhaho adeer waa isku dhajiini baalka waa yar nahay horta laakiin muur ay dareemine waa jumlada guud baa la fiirinayaa laakiin ha u fahmin dadku inay malaa'iga ahayn laba macaamulay dadku yaani maxaan ku dhaama taqanaa sheekh yusuf baa wuxuu lahaa waxa ku dhex jira ka jaban ka jiiska ah ninka xoolaha badnaa ninka xoolaha badan u xareysan geel wada kursi waa weyn oo wada dhaqan ha u malaynin mid jaban mid jira ugu dhex jira hadda marka ee dirsi baan akhriyay kitaab tafsiir quraanka ahaa marka waxa ka sheekay kitaabka quraanka ay Soomaali soo u xurmeen jirtay heer ay gaadhay carurta yararka ee dugsiyada inaan loo ogolayn kitaabka inay taabtaan ayay la leeyahay ma gudna ama ma dahara qabaan marka waxa ka sheekay anagoo dugsiyada oo yar yar kitaab ruux badan oo guriga yaalo aan baleeyahay inaan marba intaan xafada ka soo xadno oo dugsiga la tagno caruuruhu ay naga barbariyi jireen kitaab hadan lagu arkana ay khatar tahay wala moodayo in kitaabka khalad weyn loo geystay maadaama caruurii markaa ay taabatay ama ay qaaday nin xirta ku jiray baa wuxuu yiri haa oo markaa macnaheedu waxa weeye inaa tuug ahaan jirtay weeyo Soomaa yaa markaa markaa raafiri kisoo bas raaxba waxa na soo kala maray ku darsada wagaartan sheekh marka sheekh Cabdi Nasir baa waxaan leeyahay wax yaani maxaa ku dhabaan kor yaa lagaaga magoogin hoosta waxba ku jira marka qaar kood Soomaalidu waxay dhahdaa timir timirta laf baa ku dhex jirta halliqin marka wariga ayaa laha waa kaliba runtii maxaa ku dhaama taqaanaaya hawshaas ku saabsan qodobka igu dambeeya qaybtaan insha Allahu ta'ala waxaan rabaa kalmad yar oo dardaaran iyo insha Allahu ta'ala aan u gudbo waxyaabaha aan ogaaday waxaa ka mid ah ikhwaani bulshada intaan la macaamulayay dadka in badan oo kamid ah waxay aaminsan yihiin imaamku inuu xal u hayo mushkilad kasta mushkilad walba inuu xal u hayo ruuxa marka runtii markaad maxaan ku dhaama taqaanaayay ogaato waxa uu moodayo meesha inuu yaalo laba unba kula gudboon inaad maxaan ku dhahay garab istaagto oo tabartaada tusiso isagu marka indhihiisa uu ku arko marka inaad inta halkaaba dhaafi karin iyo inaad marka horeba tiraahdo maxaan ku dhaama taqaanaa ruuxa ma kari karo yaa dhaanta labadaas yaa inaad tiraahdo hawsha ma taagan haa inaad ki ciyaan qabanne
سأزول أرديسان ما كسوق كرب أرديسان مركب دملاوي نازل داشان وأسود السمية إنك معلق على حكيم كها سلام بقى ويل يروي نشوي أذو شيء شوي بقى حنون سنة مركز أبو حيدر شيخنا ويل كان بانكو كان إيمانته أول كي آخر كل ما مركز أبو حيدر ها بحاجر تهديل روين أول كي آخر كل ما يلمع وعين سيد الله هيو قدرول كي أذو أنصح الميس مركز أبو حيدر أول كي آخر بانكو كل ما ينساو حتي ولا تجنو أذقونا مركز آخره جزء من راح مركز مري يتجنو إذا إلمنا كل سلاضي مركز أبو حيدر شيخ أنت الله وبركة بس هلا كتشوش halka ku jooj laakiin haduu dhihi lahaa aniga awli ar allah allah ma saari kara awli aakhir maxay dhihi lahayd waa ay akra maaya wadadka ogarad dadka marka runtii maxaa kuna baahiyo badan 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 bay qabaan ilaahay baa subhanahu wa ta'ala baahiyo xajak dabuuri kara laakiin abdullah sar waxa la macaamulaysa dad aaminsan inaad mushkilo walba xal u heli karto oo ka jireen ku tufay iska boodi oo ka khalaysantaad wacdiido iska hagaagi oo maxaa ku dhawaa kale sida daraadeed waxaan isleeyahay runtii waxa ugu qaalisan ee shacabku maxaa ku dhama taqaanayay ay in runtii qofka maxaa ku dhaw wuxuu kaga sameeyay hal xaqiiqo way akhwaani dadkan kulligood ma wada gaari kartid lacag ma wada siin kartid cashuur ma wada dhigi kartid yaani ila aakhirihi laakiin waxa ugu qaalisan runtii waxa weeyaa waqtiga qofka inaadan dhihin waqti kuma heli karo hadduu rabo darsiin loo akhriyo hadduu rabo ducayn loo soo akhriyo hadduu rabo halkan lagu quraamiyo hadduu rabo in la dhageysto hadduu rabo inay isaga islaantu isla dacwoodaan isagana daa adu goormaad waqti heli kartaa way runtii soo martay bacda cishaan darsi rabnaa bacda maghrib baa la akhriyay goowaad bacda maghrib mid akhri bacda cishaan mid akhri waxaan rabaa inaad kelimad iyo fadhi bacda cisho waa diyaar yaani saacadahaaga adiga in la lahaado oo adiga dhaadu goor ma heli kartaa inteebaas kugu filan markaas iyada ah wax ka fiican ma arag maxay la ruuxa markaad waqti isla heshaan at least waxa isla soo dhaweeyneysaan oo isla imaaneysaan laakiin haddii maxaan ku dhahmo taqanay adiga schedule-kaaga aad u sameeyso limit u sameeyso waxa weeye waa wax badan baa fogaanaya wax laga yaabo in muddo yar lagu xallin lahaa baa fogaanaya shakeer baa idin ku daraya kelmaddaas oo ku saabsan arrin maad sheekhu sheegayeen taqriiban waqti aan filayo inay ahayd 11 meelahaas wali lama seexanin laakiin fi dambe ay tahay boonin oday oo hadda dhintay ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu raxmado isoo wacay xaqeed joogtaa bas uu weydiiyay gurigaan joogaa talaafiga waa gooyay waa ku soo celiyay waa iga qaban waayay waa ku soo celiyay waa iga qaban waayay waa ku soo celiyay maxay waxaan ka baqay inuu markaas emergency wax ay tahay meel buuq la soo ku dhex jiro markaa iga qabtay taleefanka wuxuu yidhi waan soo soconaaye taleefanka yani iska daa waan soo soconaa waa yahay baan ku yidhi markuu meesha baankiga yid buu soo wacay uu yidhi baankiga joognaa waa soo baxay banaankaan ugu imid labada qof reerku ka dhexeeyey baa qoorta isugu jira haye aan wada hadallo waxay noqotay marka banaanka ay taagnaayeen gaariga banaankiisana waan la soo istaagay inay hadalkii kor u kaco waana waqti 11 meelahaas ah ina keena gurigaan soo galay fadhigaan fadhiisanay hawshii aan bilownay saan u hadlaynay een u wadnay inagu u bixi rabaa safar buu diyaarinaya dagaalkay mushkiladu marka waxay ka taagan tahay hadduuna baaqanaynin waxa kale oo dhan waxba kama jiraan isagana wuxuu leeyahay wax walba aan soo xidhxidhay tigir baa go'an oo gubanaya berisana ma baaqan karo hadduu ninka baaqan waayo marka hawshu waa fogaanaysaa isagana inuu baaqdo aad buu marka ugu adkayd kowda habeenimaysa haddii dheedheed tiri ma garanaysaan marka hadba si urug hadba si urug hadba si urug ilaahay wuxuu na wax fatishay yaani maxaa ku dhahay labadoodii mid ka mid ah intaan anigii maxaa dug isku niri oo hadalka anagii cirka isku aaday inaan anigii gurigaa ku jirtaa soo ma ogid wallahi booliis baa kugu wacaya caawa xabsi aad baryaysaa marka way hawshii waxaa marka noo soo degtay marka intaa isla gaadhnay hawshii nabeel baan ku xalinay alxamdulillaah laakiin iyagoo isjecel baa ilaahay kala qaatay subxaanahu wa tacaala oo kala geeriyoodeen waani marka waxaan u socdaa marka maxaan ku dhaama taqana runtii waqtiga imaamka ka bixi doona ee Sheikh Abdulnasir waxa uu soo socdaa ee wax kamida weeye laakiin xaqiiqada dhabta waxa weeye dadka yaani maxaan ku dhaama taqanaay inta ay ka badanba waa mudan yihiin wayna adag tahay inay waxay mudnaayeen ka wada helaan maxaan ku dhaama qof bani aadam ah laakiin wixii maxaan ku dhaama taqanaay la helaan hal la qaato wixii kalena maxaan ku dhaama taqanaay waxa uu samaxay xafisa lagu darabay ilaahay taala kalmadayda anoo gabagabeyn rabaa ikhwani
laba kelmadood baan rabaa inaan kula dardaarmo reer Phoenix. Xoogaa ma moodaa in lagaba qaylo dheeraaday? Yaa hayay bas sidaa musaydeen? Hala amus. Guys, silent. Silent, please. The podium is mine. It's not yours. Boys, hello. Don't take my time. Please. Laba kelmadood baan rabaa inaan kula dardaarmo reer Phoenix insha allahu tacaala. Ikhwani, kelmadda koowaad waxaa weeyaan walaalayaalow, soomaalidu waa dad runtii maxaa ku dhahay aad u quality fiican oo qeyrkood wax dheer walaa shaka. Makhraatina waxaa u aacaa oo masaajidkii marka iska dhex fadhidaan ma tihidiin keli ee maxaa ku dhaha ma taqanaayay qolyaha afrikaanka ahee communitiga magaaladan degan, communitiga inaga badan baa jooga, laakiin alaabta haysataanna cidna haysanin makhraatibaad ka tihiin. Dad aad u quality badan weeye, laakiin meel bay waxoogaha la'yihiin midnimada baa waxoogaa. Waxaad mooddaa inay had iyo goor si inooga yar taallo oo dadka wada socodkii baad mooddaa in markay inay wada socon isku daydo in baa ku darmanaysa kala furfuraysa mid ahaada. Nabigu soo madhay sal slam, wakunuu cibaad allahi ikhwaanan ikhwaanan yad waaxida faina yad allahi maca aljamaaca. Walaalahaas iyo communitiga magaalada degan ee ismudateen ee laga yaaba inaad berri ka guurto ama ka geeriyooto eed ismudan tihiin kulaha maxaan ku dhahmata kaalin fiican oo wada jir oo midnimo, haddayba bulshadu adi dartaa maxaan ku dhahma taqaanay u kala tegaysana ka tanaasul shayga isaga. Ikhwaani, ragga, dumarka, hoyooyinka, gabdhaha, ilaahay subxaanahu watacaala ha looga cabsado ummaddan qaxootiga ah ee qurbaha joogta ee jaaliyadda yar ah midnimadeeda iyo isku duubnaanteeda ilaahay looga cabsado. Dadka iskhilaafay kala tegay dad baa sabab u ah oo kala geeya, dadka wada socda isku duubanna in baa sabab uho isku wada ka mid noqo inta isku duubka iyo wada socodka qaybta ka ah positive maxaa la dhahaa maanta element noqo, cunsur faa'iido leh oo ummadda ku dhex jira noqo. Laakiin intii yaa allahu la isugu keenkeenay adigu qori daba qarafa gelini, billahi calayk qori daba adba gelini. Maxaa kugu wata inaad maxaan ku dhahaa ma taqaanaaye waxaan waxba ka dheefaynin? Imise la soo kala eriyey hadday soomaali kale carar ku barwaaqoobayso? Inta yara isu timid maxaad ula dhihi ordi maxaan ku dhahaa ma taqaanaaye taraqa? Marka ummaddan ha la isku wado, dhaqaalaheeda ha la mideeyo, fikirkeeda ha la mideeyo, caruurteeda ha la mideeyo, daayarteeda ha la mideeyo, dhaxalkaa insha allahu tacaala ku dadaala. Qof walowna gooni bay ku haysataa, ilaahay hortiisana subxaanahu watacaala mas-uul baad ka noqonaysaa. Intaad isu keentayna ajir baad ku leedahay, intaad sababtaada ku kala eriidayna waxaad ku leedahay dembi baad ku leedahay. Markaas iyada waan itaa kelmad weye runtii anadeeda kula dadaarmay. Waa ogahay reer Phoenix inay yihiin jaaliyadaha ugu fiican Maraykanka wada jirka markay noqoto, ilaa aynu leenahay hal aas, qof baa dhintay, ha lacagta ha la keeno, rag la tuurayo. Laakiin waxaan leeyahay maxaa kura mataqani, hasii adkaadaan qof walbana hasii guntado biidin, gaar ahaan dadka odayaasha ah ee ummadda indhaheeda ah. Baraaruga waa inay qabaan wey, imaamku inuu baraaruga qaba wey, guddigu waa inay baraaruga qabaan wey. Wallaahi ikhwaani, walladii laa ilaaha gayru, khudbooyin aan diyaarsaday yaan bedelaa mararka qaarkood. Maxaa yeele khudbada haddaad masaajidka ka jeediso armay abuurtaa ama armay keentaa dadka qaar ka mid a inay dhahaan he khudbadii maanta saanaa laga waday ama khudbadii maanta saanaa loo jeeday. Khudbada waqti baa iga gala, dadkan waa wada culima meesha fadhiya. Waxaad u sheegayso daqiiqadaha ku dhegaysanaya wax faa'iido u leh waa inuu noqdo, laakiin carabiga aad u akhrida macno badan sheegayso. Khudbadaad nusuusteedii iyo nuqaadkeedii isku aadisay baa khamiista waxaad ogaanaysaa magaalada waxaa ku jira sheeko noocaas oo kale ah. Haddii khudbada mimbarka laga akhriyo sheekadii baa run noqonaysa, war baa ka dhalanaya bedel gebigeeda dhanba khudbo cusub. Marka maxaa kuna soo saar ummadda marka wada socota inuu qiimo kugu fadhiya wey. Kelmadda waa mid weyn. Qodobka labaad ee kula dabar reer Phoenix waxaa weeye waa dadka si khaasa masaajidkan u khuseeya wey. Masaajidkan ikhwaani waa la dhisay, maraafiqdiisina waa taam, walxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Dhallinyarada, gabdhaha, suuqa, meeshii caruurtu hadda shalay aan lacagteeda aruurinaynay oo hadda aynaa kuwa rafaadnayn caruurta yararka hadda meeshay ku boodboodi lahayn moogti meesha kuwa aynahayn lahayn dabeesha u diyaarsanaan lahayd
مساجد كان إخواني وح الله السيء وإن لقوا انتفاع أو لقى فائدة يستو نن ما صيحة مساجد كوا هذا نن أنا دخل مايو وهذا علماء قالوا تقي مرة هاي لكن مساجد محبة هي إلا عمره إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآت الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين مساجد إخواني مركز تعمير كابن كثير وحوليها تعمير المساجد وحويان حسي ومعنوي مساجد وحويان حسيا لو عمره لنصه لنقه لنوريه لعرفيه لحاقه لنظيفيه عمرادوي إن لقو عبادة يستو وإله لقو ورديو وقرآن لقو برتنا وتعمير كي لو أصل كهوي مساجد كإله سبحانه وتعالى قيبتاد وقيبتاد لقو عمرسا يا مساجد كما حكوا نعمت قناعي إن لقى فائدة يستو أو دلني يراد ما حكوا نعمت قناعي يا أبياش وقت يذا مساجد كما حكوا نعمت قناعي وفرية هاي لقى قاتو خرج بقى نقى قال مساجد إن لقى فائدة يستو لكن مساجد الجمعة يسقون ما عندنا كان يسد وكلا ما جرت هذا لكن هو يسوس عطاك بقية يندعن يا مركا وحرب رامز راحوا يعني أمانة هذا قريب يسان وامح مساجد كأنا عمري يسان وربنا تعالى يسوقنا يا مساجد كأنه عمرنا ذو الحمد لله مساجد كنت على ذلك فينك مساجد وعمره مساجد كأنه بشهادة كل من تجول أفضل هو رجيب أوك جمعة يا سبت يا أحد مساجد كأن صلاة الصبح سيد اللوفر عشها كدي بالحيرة توبضع بيها حفيز كاسان فريستا بو هو وذي هابيسا يعني ماشي واحد كسر هذا سو بشي بعض الله يذكر سكز ولا عيان لكن معلمها كان يحقها صلاة ونيري بعد مدة سوق بالله فر المساجد كه خرج كم حاجونا كسر وبح يلا رب الجمعة الجليو سوق وعلى الله كبرع سوق جو مرة مشاه كسر قطع شنبر بالخيا بيني كاد كده شو ماشي صعيد لوطه ما قرته مركب قفكي مركب محان كنا هم تقعنا كه جذن كره شاه كورنا ماشي فر ده محيي ستاربكس له هذاي الله هيني بحلال كه جذن كره محان كنا هم تقعنا كورنا المساجد كوه ستماشي نه كره بحنا الله كه جذن كره معادو آدي محان كنا هم تقعنا حلال كوي هلا محان كنا هم تقعنا ماشاس مركب مساجد إخواني إن شاء الله تعالى وبهي هاي ضد بوبهي الضد كان محاكم لو ذا شو جدا سيدنا وجرتا مركب مساجد كان إن شاء الله تعالى هلا عمرو كلمة إذا لواد دارن قوام الدع كلمة يقود ما يسد دعاء كور وحوي إخواني إن سكست أو محاكم لها متقع ناي روح ودلاله هذا أنا حقيقة وحوي أنا ذاك قار كم إذا بلغيا بعدين إن ليس قاره قف بلغيا وحوي كافي لنا يجلس كاهل وعذر دارنا يا أمامكم وأمام الله هرتيني هر إلهي بان محان كنا متقعنا يا كبر حين يا رالي جرين يا بور جايس رسمي أه وحي محان كنا متقعنا يقصو كين جاري يقف يا جابس أه وأنو جهي تبضن هرتي محان كنا متقعنا يا وحي يقف لنا يا نجمين هيل قبل غيا وتلاف كانت كقبم ويدو حيا وتلاف غيا حتى المرة وانقبن رهه إن أصلا كشقيا نكون كلي حتى كحرن هذا ما يقمن سكول بكوجرت هذا اللي فيري يا ما يقمن سج ساعتها قفقي عن مركا قرتو تلاف كتير كل ياس كضيع لكن لما وردي ينكره قف بالغا يا وانو كنا وان كساو وان كسو ما وادي قبن ويدي وحنا قسن يحي مركا شو وين اد قبطو وي اد كدغتو قف ولو مركا ما كنا مدام دا لو اي دعي اسك ان لو بايا ما قف فان لو بينتين دهن هو شارا ايغو تاغان اي دعي هدو وا خو كلي نمركا ايغو يالا كوغما يالو رنتي ما ري لو بينا دي غولي لها وانا دا هدا لو ما لو دا ادي كو دعينايا وايا لو جمعان كو دعينايا واني مركب محان كنا متقعنا يكانوا دعائين وعيي يكانوا إيمان وعيي يكان تلافن كقبن وعيي هذا هنا إيه يقول درنتهاي هذا معلومه وياك هو بحياة إنت اللي يدي تلافن كي هو عشري عادي هو عشري تلافن كي ضد كان مركب حلقة يا ما هنا دهان محان كنا أنا والله إغنور قريه مسان أو كلا لكن كم جاري كره واني مركب محان كنا متقعنا وكبر يدارنا يا أبو الله جزبان كبر حنا يا وحانا إذا كعد سنة يا محان كنا متقعنا حافس يدعو إلهي سبحانه وتعالى هيدا عفيه إلهنا سبحانه وتعالى وحن كبر يا بأسماء الحسنى وصفاته العلى إنه مساعد كان يا أهل كيسة بركة يو أرد ذيك المدة الدعاء إن وحن جعل يصير خاصة إن الدعاء يو إلهنا سبحانه وتعالى أن أبر يو لكن قرباته هاي الصه يا فرح بضن قال عروت كجرنت هاي قال عروت كحرنت هاي قال عروت اللقبة هاي الصه قال عروت دون يو ومحن كنا متقن حاجة اللي عن لقصينن قال عروت وشوغان لكن كول بهرسن بعمر كريتاك وذا كول بهرسن إله وأنا كبري النبي أسماء سكال حسن وصفاته العلى إله كربضه ضفيت إله سبحانه وتعالى إله كربضه ضفيت إله سبحانه وتعالى وكبري أن هذا كراء وكريم وحبك بوع صلينا إله كربضه ضفيت
ilaa midka carruurta laga haysto carruurta u soo daa, ilaa badku ka xidhan yahay xabsiga uga soo saar, ilaa xorriyadoodii u soo celi, ilaa carruurta bugta, ilaa noo caafi, ilaa carruurta jiran, ilaa noo caafi, ilaa kuwa koraya koritaankooda, ilaa noo hagaaji. إله وحنا كابرنا بسماتك وصفاتك الأولى مساعدك أن أهلك الله حفظه إمامك الله حوجيه إلهي سبحانه وتعالى ملائك تعيرت الله وصدره ودك إلهي سبحانه وتعالى الله نبرك إياه إلهي سبحانه وتعالى ذاتك أسوال الله وقت وقت كتب الرعا ينرجي قودة أجد قودة الله أولى بلابه إلهي سبحانه وتعالى كوميونيتي كان الله يسجع ليسيه بقودة برعوض الله سمريه مساجد كان دعاء إلهي كحمرا الله أقرده إلهي سبحانه وتعالى إنت ردي ماتي الله نحرجته إنت جرنا الله نوع عافيه إلهي سبحانه وتعالى خاتم الله إنه صوبيه في تنقذ عيانا إلهي سبحانه وتعالى الله إنه قرم مريه إلهي سبحانه وتعالى مصلحة إن الدنيا مدة آخر الله إنه وافجيه الله إنه تصه ما يقول بمشوق نبأ الله إنه وقع معنا يسته أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه certificate of appreciation it certifies that this certificate is proudly awarded to Sheikh Nageya Ahmed Nadir in grateful recognition and appreciation for your exceptional work. Thank you for your exemplary leadership qualities and for your commitment to the Phoenix community for over a decade. It has truly been an honor to have you as our Imam. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to shower endless blessings upon you in this world and the next one. JazakAllah khair. Chairman. Yeah.